iyadoo roobabkii dabeylaha watay ee ka da'ay degmada taariikhiga ee wadaamago ay khasaare ballaaran soo gaarsiiyeen goobo kala duwan oo tiro badan ayaa waxaa goobaha uu khasaaraha badan soo gaarsiiyey ka mid ahaa dugsiga boodhanka agoomaha ee degmada wadaamago, waxaana kormeer ku yimid dugsigaasi mas-uuliyiin uu hogaaminayo agaasimaha maamulka iyo lacagta wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda somalilan maxamed salebaan, waxaana uu soo indhaindheeyey khasaaraha roobabkaasi soo gaarsiiyeen dugsigaasi. Agaasimaha ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay si degdeg ah u dayactirayso khasaaraha soo gaadhay dugsigani. Dugsigan waxaa ku dhacday masiibo rabaaniya oo dabiiciya oo xagga ilaahay ka timid oo aynu ku sabrayno, waxna ka baranayno wixii dhibaato iyo damage soo gaadhayna, maadaama aynu bani aadamka ilaahay mas-uuliyaddiisa saaray adduunyada nahay ay tahay inaynu wax ka qabno. Dhibaatadu waxay soo gaadhay 17-kii bishii May, waxaa ka dambeysay 18-kii iyo 19-kii, labaduba waxay ahaayeen national holiday, fasax qaran baa labadaba lagu jiray oo kii 18-ka May. Maalinta shaqe ee maalinta ku xigtay maantay ahayd, maantana waa nagan idinla joogna. Wasiirku wuxuu naga soo diray Hargeysa, waxa uu ka jawaabayaa arrintaa. Ujeeddaduna waxa weeye dugsigan oo ay ka mid a dugsiyada ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa dhigta dad ubad jiljilicsan, agoona u baahan daryeel gaara, maadaama uu ka mid yahay dugsiyada ay mas-uuliyaddu naga saaran tahayna, waxaa waajiba kan iyo mid kasta oo ay dhibaato ka dhacdaba wixii awooddaynu tahay inaynu gurmadka ugu dhaqsaha badan markaba u fulinno. Gurmadkani maanta ma aha midaanu annagu af soomaalida la socono, injineerkii baa nala socda, shaqadiina waa la bilaabaya. Arrinka halkan ka dhacay waa haween arrin masiibo rabaaniya, bardihii weynaaya taariikhiga ahaa waa arrinkaa la tegey. Arrinkanina maaha mid ay hay-adii dabada ka wado, ma aha mashruuc hay-adeed, waxa weeyaan waxa laga rasayaa miisaaniyadda dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayorka degmada wadaamago maxamed axmed naaf, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka saraar iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada caynaba cumar maxamuud muuse, waxayna u mahadnaqeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska somaliland. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane axmed maxamed diiriye, waa leenahay jasaakallah khayra, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee si degdega uga soo jawaaba waxyaabaha ku dhacay ee wasaaraddii xukumi jiray iyo iskuulladiisii baaqay. Dhibtii ka dhacday degmada wadaamago 17-kii May ee aanu ilaa 17-kii May qaylinaynay haddaanu nahay maamulkii degmada, markiiba waxaan ka dhagaadeegin oo si degdeg ah oo hufnaana noogu soo jawaabay noona yimi. Maantana iskuulkii dumay ee degmada wadaamago dhex taagan waxqabadna u diyaara si degdegana damcayna u dhisaan wasaaradda waxbarashada ee dalka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Jasakallah khayr wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maamulka wasaaraddaba waxaanu leenahay dee waajibaadkiina gudateen, annaguna aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa. Waana wax laydii ogyahay mar kasta jawaabta degdega ee maaragtay aad ka qaadanaysaan meelaha masiibooyinku maaragtay iyo dhibaatooyinku ay ka dhacaan. Mudane wasiir, aad baan kugu mahadcelinaa anigoo bixinaya jawaabtii gobolka ruhaantii oo baga saabkii hadda maaragtay maadaama hawl badan uu lahaa oo ku jiray aanu anagu wakiil halka ugu joogno. Dhibaatooyinkan degmada ka dhacayna waa dhibaatooyin aad u ballaaran, hase yeeshee waxaan filayaa hay-ad waliba mas-uuliyadda ay leedahay inay ka jawaabi doonto haddii ilaahay idinka dhigo. Salabaan cilmi sacid salabaan kiiko sahan TV caynaba.